xilliban mubaarak bidi oo ka mid ah guddiga kaabeenka xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ka hirgeliyay barnaamij lagu xoojinayo taageerada xisbiga talada haya kulmiye. Faahfaahinta warkan ayaa la Cabdullaahi Jaamac ayaa si aan baqadaya. Qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa maanta ay ku beegnayd maalintii u dambeysay oo la xisbiga wadani waxay ka baxeen guud ahaanba xisbigaasi iyagoo si weyn uga qayb qaatay barnaamijka wadani oo ka furfura Burco oo magaalada Burco ka bilaabay xildhibaan Waarig Yuusuf Cilmi Bidhe oo ka mid ah guddida kaampaynka ee xisbiga kulmiye. Barnaamijkan ayaa ahaa mid lagu xoojinayo taageerada xisbiga kulmiye, waxaana ka hadlay dhalinyarada kasoo digarogtay xisbiga wadani oo sheegay inay codkooda siinayaan xisbiga kulmiye. dhalinyarada furcana imika waxa weeye waa wada kulmiye mar haddii ololihii dhammaaday wadanina saasaba ku turno waanu ka tirnay waanu ka dareemnay xisbigayga dhabta ahayna ee Burco u midaysanayna waanu soo xirnay waa kulmiye asalaamu alaykum wadanina salaam maxale marka hore xisbiga wadan ahayn laakiin imika waan fadigeysay waxaan imika kulmiye waxaan leeyahay imika waxaan codanayaa kulmiye waan codanayaa wadani ka furfuro Burco waanu ka bedelaynaa anagu codkan waxaan siinay muuse biixi morgana wadana baan ahay garkii si wanaagsan turo ka bedelay ay ka weyn tiray kulmiye laga marka roos la xisbiga wadana siinay ka wadana ka baxayna dayladaa adiga lahaa codkan waxa la kulmiye waan ka digarugno ku wala maanta wadana maana kamina hayn waan ka soo digarugno xisbiga dhabta ah mustaqbalka aan soo digarugno xisbiga wadana waxa la leeyahay maanta hadu waata bye bye marka hore waxaan nahay kulmiye imikana iskuulladii xaafas xumaan dal la eegano waanu ay toolay ciyaar baanu tagnay iyo waxaan nasiinyaan nasiyeen imikana da codka kulmiye baalay geesta gale xildhibaan Bidhi ayaa sharaxaad ka bixiyay dhalinyaradan ka qayb qaadatay barnaamijka wadani uu ka furfura Burco ee uu hormuud ka yahay xildhibaanku waxaana hadaladiisa ka mid ahaa maanta oo jimco tahay oo ahayd maalin uu xisbiga wadani u lahaayeen walaalaha subaxiisii oo maalintii u dambeysay ee subaxyada ayaa waxa dhalinyaro badan oo dhalinyaradii Burco oo ka tirsanaa xisbiga wadani ay waxay ugu soo booqdeen iyaga fara badan xafiiskayga oo dhalinyaradii gobolkeedee labeenta ahayd waxay runtii iyaga laftooda rabitaankooda ka yimi inaan maaragtay siiyo oo agab kanay sitaan wadani inay bedelaan oo kuwii kulmiye siito hadalkooda iyo oraahdooda idinka arki doona laakiin barnaamijkii aanu bilownay maanta ay ahaa wadaniyow ka furfuro Burco ayaa hordhiciisii intan yahay in dhalinyarada gobolku ay yihiin wada kulmiye intan la socotay tirsanayaanahay sidii horeba ay ugu sheegeen inay ka cunayeen fartana muuse biixi iyo kulmiye waynay maanta waxay aanu ay bedeleen dharkii waxay qaateen astaantii kulmiye waxay qaateen garankii kulmiye waxay qaateen koofiyadii kulmiye waxay sheegeen inay kulmiye codka siinayaan wadanina maanta ay ugu dambayso way ka soo wareegeen waxaan leenahay dhalinyarada inta ku hadhay mustaqbalka doonaysa ee jiritaanka dalka ee dalka mustaqbalka leh ee doonaya wax loo qabto xisbiga mustaqbalka iyo guusha ha u yimaadeen kulmiye ha u yimaadeen wadanina waxaan leenahay wadaniyow shalayna waad aragtay wixii ka dhacay Burco wacdarihii isoo bixi inay ahayd fariin ah in gobolka Togdheer kulmiye uu wanka yahay cidina aanay kula tartami karayn waxaan leenahay wadaniyow ka furfuro Burco ayaan la Cabdullaahi warbaahinta caalamiga SBC Burco.